assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kusoo dhaw kursaaqoon channel magacaygu waa abdullah asman maanta muqaalka waxaan ku baran doonaa browser aad ajaayib ah oo loo yaqaan brave browser waxaan ku kula talinayaa inaad browser ka soo download gareysato waa sidii google chrome kiin balse wuxuu kaga fiican yahay badanka youtube oo kale markaad ku jirto adiska faraha badnaa ku soo galay ma soo galayaan wuxuu leeyahay ad blocks fiican buu leeyahay waana browser aad wanaagsan weeyaan oo speedkiisuna uu fiican yahay waxyaabihii badnaa xayeysii sida ka soo galay websidada ka soo galayna ayni ka soo galayna ama sida youtube kale ama facebook kale browserka waxa loo yaqaanaa brave faller yaqaana brave browser brave browser markaad ku qorto googleka waa kan u sareeya description kana waan ku dhigi doonaa linkigiisa soo download garayso kabacdina ku duubo computerkaaga waa browserkan weeyaan download ku dhufo aniga hore ayuu igu jiraa waa kanan hadda isticmaalayo balse haddii uu kugu jiri waxaan ugu talagalay inaan kutuso muuqaalkan halka laga soo dhul karoosto iyo browserkan inuu yahay browser aad muhiim u ah balse muuqaalkeena maanta waxa aynu diiradda ku saari doonaa ma aha keliya browserkan balse waxaynu eegi doonaa shortcuts loo isticmaalo browserada oo dhan ma aha browserkan uun browserkaa doonta isticmaala haddaad google chrome isticmaalayso haddaad isticmaalayso firefox haddaad isticmaalayso edge haddaad isticmaalayso ka aad doontaba waad isticmaali kartaa shortcutska browserada hadda haddii aan iska xidho oo aan soo furo mar kale browserkan aan isticmaalayo kaba soo qaad kanaan hadda isticmaalay bywm brave browserkan shortcutkeena koobaad aan ku bari doonaa waxa weeyaan ilaa 7 shortcut baan ku bari doonaa shortcutkeena koobaad waxa weeyaan sidee ayaa tab cusub loo furtaa tab cusub tusaale ahaan imika halkan waxaan ku jiraa ama ka soo qaad youtubekii tabkani waa kii youtubeka adigoo halkan balaastan tegin haddaad doonaysa inaad tab cusub furato seed ku furanaysa adoon balaastan taaban waa control iyo t control iyo t markaad taabato tab cusub ayuu ku furayaa dhinacna waxaa kaga furan kii youtubeka dhinacna tabkii cusba ayaa kaga furan shortcutkeena labaad waxa weeyaan sideed labadan taab uga kala gudbi kartaa oad kolna kan u tegi kartaa kolna kan adigoon mouska isticmaalayan waa fududahay waxaad taabanaysaa kani waxa weeyaan waa taabkeena koobaad kanna waa ka labaad kanna kaba soo qaad bbc baan galnayba kanna isna ka soo qaadba facebook baan galnayba saddex taaba hadda saa inoogu furan saddexdan taab sidan ugu kala gudbi karnaa oo kolba kaan doonan u tegi karnaa haddaan imika control iyo taabto one waa control iyo number numberska uu taabiskan leeyahay control iyo one oo ah taabkeena koobaad youtubeku geyn doona control iyo one baan taabtay youtubekii buu geeyey control iyo two baan taabtay bejka taabkan kale bbc du geeyey control iyo three baan taabtay waxa uu igeeyey facebooka control iyo one baan markale taabanayaa wuxuuna igeynayaa youtubeka ama taabka koobaad buu igeynayaa shortcutkana labaadna waa taab iyo number shortcutkana saddexaad waxa weyaan sidee taab ku xidhasa adigoon isticmaalaynba mouska waa control iyo w control iyo w haddaan taabto taabkana isxidhaya kan kale haddaan control iyo w taabto uu isxidhaya isaguna waan xidhay imika labadii taab sidee ayaan taabashii ku soo celin karaa anigoon isticmaalayn mouska oo aan dib u soo celin karaa oon rid u samayn karaa waa control shift iyo t control iyo shift iyo t waxay soo celinaysaa taabkii u dambeeyaan xidhay haddaan mar kale control iyo shift iyo t taabtana taabkii kasii horreeyeen markii kasii horreeya xidhay ee youtubeka ayuu soo celinayaa intaa markaynu marano browser kastood isticmaalaysana shortcutskan way ku shaqeeyaan mar kale aan ku xasuusiya browserada maad chrome isticmaashid haddaad doonayso waxaad isticmaashaa firefox edge isticmaalka aad doontaba shortcutskan way ku shaqeeyaan waxaan doonaya inaan tago downloadskayga downloadskayga anigoon meel kale marin haddii aad xataa browserka ku cusubto oonad garanayn browserkaad markaad isticmaalaysa aad hore u isticmaali jirin shortcutka lagu taga waxa weya waa control iyo j control iyo j markaad taabato wuxuu ku geynayaa downloadskaagii taab cusub oo downloadskiigu soo furayaa adoon meesha tiginayo downloadskiigu geynayaa haddaan iska xidho waxaan doonaya inaan tago historygii control iyo h baan taabanayaa wuxuuna igeynayaa historygiibu igeynayaa oo adiga arkaya control iyo one haddaan taabto taabka koobaad tago haddaan taabka u dambeeya inaan taga doonayo control iyo four baan taabanaya inaan xidho markaan doonaya inaan horaan kuu tusee waa control iyo w shortcutkeena ku xiga waxa weeyaan sidee ayaa loo furtaa private window ama daaqad private ah oo waxyaabaha aad geliso aan historyga laga helayn sidoo kale haddaad qof computer ka soo yarqaadato inaad isticmaasho doonaysid private windows baa la galaa oo qofkaasi haddii lacala aad xataa facebook aad ku saafgarayso passwordkiisa passwordkaaga iyo aad ku saafgarayso unu qofkaasi dib u eegi karin ama waxyaabaha aad gashay historygii unu qofka eegi karin si aad taw samayso waxaad taabanaysaa control shift iyo n control iyo shift iyo n markaad taabatana waxaa kuu soo furmaya private window daaqadani ma laha wax historya ma leh waatan waa private window waatan waa private aan ku noqono markaa iminka daaqada wuxuu noo furay window cusub oo browserkii kamid a oo waxa weyaan mid waa private window tanna waa windowgii caadigen marka hore ku jirnay sideed window cusub u samaysan kartaa oo aad ku dhex samaysan kartaa haddana halkaagan caadiga oon private ahayn waxaad iyadana taabanaysaa control iyo n
dabeedna Windows cusub ku furmaya oo aan taabiskii markii hore isticmaalay aan lahayn. Okay. Waxaan ugu xiga sidee ayaad tahay? Lacala waxaan sameysanay daaqad cusub, control iyo enter taabto daaqadan cusub ayaan furan. Sidee ayaan ku xiray anigoon tagin xagga close button ama close button kan tagin. Kaliya waxaan taabanaysaa Alt iyo F4 ama waxaan taaban kartaa control iyo W. Control W ta taabato taabki dambe uu xiraya, leetana daaqad saas ku xiraya. Sidaas la mid ah, hadda taabato Alt iyo F4 daaqadii u dambeysay ama daaqada ku furan uu ka xiraya. Arrin kale oo muhiim ah ayaa isna jira. Lacala waxaad gashay halkana taab cusub soo furatay control iyo tiba taabato taab cusub soo furatay, ka badina website ayaad gashay waxaad galisay ama waxaad baadhayba. Waxaad baadhay ka soo qaad history of computers baad baadhay. Ka badina halkan waxa ku soo baxay website yar badan oo xogtaas soo gelinay, tusaale ahaan halkan Wikipedia, halkan kan kale, halkan website kale. Waxaad doonaysaa inaad kan gasho daaqadan ay ku sii furnaato. Marka waxa badan kala sameeyaa control iyo click. Control hadan taabto oo aan click siiyo, taab cusub ku furi doona daaqadan ama aanay xogta ku jirta website kan daaqadan iga kaxayn maayo. Halkaas taab cusub sameeyay. Hadan click si control aan lahayn click siiyo, halka daaqad cusub ku furmo ka loading le. Haga waxa markaa uu ka soo furay website-kii Wikipedia ama xogtaas website-kii taalay, halka kala daaqadii waxay taalaa website-kan oo kuma dul bedelayo. Tusaale ahaan hadan ka kale inaan isna furo doonayo isna eego control iyo click baan siinayaa. Control iyo click ka badina waxa xagan dambe ku sameeyay ka soo furay. Hadda halkan hadan ka noqdo doonayo waxaan taabanayaa oon doonayo redo inaan sameeyo ama undo inaan sameeyo doonayo Alt iyo left arrow. Alt iyo left arrow hadan taabto halkii ugu dambeysay igu celinayaa waa redo. Hadaan markale hadaan Alt iyo taabto sidoo kale right arrowna waa redo weeyaan. Undo iyo redona waxay kala yihiin Alt iyo left arrow ay kala yihiin iyo right arrow. Undo waxa weeyaan waa Alt iyo left arrow, redona waa Alt iyo right arrow weeyaan. Oo redo waxa weeyaan waa kasoo eeyay undo waxa weeyaan ka noqo qalad sameysay. Haddii uu qaladkaas ku saxsanaana waxaad sameynaysaa redo oo waxaad taabanaysaa Alt iyo right arrow. Haddii aan hal mar ku soo wada koobo, shortcuts kan barnay waxay ahaayeen control iyo T oo tab cusub lagu furto, control iyo W oo tab ku furna lagu xiro, control iyo N oo lagu furo daaqad cusub ama window cusub, control iyo shift iyo T oo dib u furaysa taabab aad xidhay ama browserkaaga dib u furaysa taababka aad xidhay, control iyo nambarka doonto oo ku geynaya taabka nambarka kale, control iyo shift iyo N oo ku furaysa private window ama private tab ku furaysa, and Alt iyo arrow waliba left iyo rightka oo undo iyo redo, control iyo click oo ku furaysa linkiga website-ka doonayso balse aan ku dul bedelin page-kaas tab cusub ku furaysa, control iyo H oo ku tusaysa history-ga, control iyo J oo ku tusaysa downloads-ka, Alt iyo F4 oo lagu xiray daaqada ku furan oo dhan gabigeegaba, iyo waliba in uu browserka loo yaqaan Brave uu yahay browser aad ajaa'ib ah oo ka wanaagsan browserada kale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, like na saar muuqaalka, waan soo badinayaa muuqaalada walow aan xoogaa mashquul ahaa dharaarahan oo aanan muuqaal soo gelin. Muuqaalada Ingiliishka ahaana iyaguna meesha kamay bixin, iyagana waan soo wadaa aniga unba exams iyo ku yar mashquulay hawlo kale. Marka waan soo gelinayaa insha allah muuqaalada waan soo badinayaa. Fadlan subscribe garee channelka haddii aad ku cusub tahay, la wadaag asxaabtaadana. Odkumaasantay daawashadaada. Thank you very much.